السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن اخيارتنا داوري ساي إذل كيم با ميل كستو آجوكتان كسور دوادا برنامج كي نيهبي نمو مانتا ومال نمو خميسة تاريخ دونا واللبادا نوفمبر سنة كالباكون يسدح يلباتن برنامج كان نواكي لباد يدو برنامج كان كي كور ريي وآدو حيسب بدن عاد كي لكرتو يوتيوب كي فيسبوكا وأتاي برنامج كان في نمو وحاني دي كوغا هيا قضباء دو حساب بدن برنامج كان كي كور ريو حي نو تشوكتي حالات دو اني دين دين تاي هل كي اوغو حميد اي مري سي دقال عرسنا او سعودي لبضو قلوبا وحي كور سوغا يين افايين ندودا حماس يو انت كوفايل كا وحي سوغا يين ابو عبايدا انو كاها الله وحي شلاي يين ماان تردعي وليبا دقال كا عرسي ماان تردعي شلاي وحساسا مدعين halka Israa'il iyo jamaacadeedana ay ka warsugeen agaari ninka la yiraahdo oo hafayeenka militaryga ciidamada Israa'il labadiiba haday soo hadleen nin walba waxbuu sheegay wixii ay sheegeen waa idii haya Abu Ubayda ayaa aad uga hadlay wixii ay gubeen wixii ay baabiyeen wixii ay qabteen halka agaari uu si dulmar ah u hadlay هذا sheekada iyo waxa ay ka hadleen iyo halka hadda ay marayso jasiira qariidadii ay caawa ka sameysay ayaan idin soo gudbinayaa dagaalkii maanta sida uu ku dhamaaday ayaan idin hayaa waxyaabaha kale aan barnaamijka idin kugu soo gudbin doono waxa ka mid ah qodobba kale oo ay ka mid tahay journalka weyn ee Mareykanka ee liraado Wall Street Journal ayaa qoray in kooxda Ruushka ee liraado Wagner ay gantaalaha lagu la diriro diyaaradaha siinayaan Hezbollah xilli barito la filayo inuu hadal jeediyo hoggaamiyaha kooxda Xisbullah Sheikh Xasan Nasrullah kaasoo hadalka uu jeedin doono muxuu noqon doonaa caawo dhan adduunyada laga sheekeynayo haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa iyo qodobba kale safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online waata kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa idilkiinba meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenni habeennimo qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaan ku bilaabayaa tirada ciidamada Israa'iil ee dhintay oo sii kordhaya barnaamijka kii korriyay markaa ka hadlayay waxa la yiri markiiba laba xabo bisaa lagu daraa laba ku darsoontay sababtoo ah xalay waxay loo joogtay 16 maanta markii aan soo barnaamijkii ugu horreeyay sameeyay waxa ay mar walba labay ku daraan meeqay noqotay 18 aan isugu kaana dambaysay laba saac ka hor saddex saac ka hor barnaamijka soo geli hadda Al Jazeera waxay keentay wixii cusbaa ciidamada militariga Israa'iil waxay sheegeen tiradu inay 20 noqotay laba lagu daray marka barnaamij kasta laba lagu darayaa haddaba aad ii tuso Al Jazeera warbixin ay sheekada ka qortay haddaba telefishinka Al Jazeera goordho wuxuu qoray tirada ciidamada Israa'iil ee lagu dilay dagaalka Gaza waxay kor u dhaaftay waxay gaartay 20 ciidanka ixtilaalka ama gumeysaha Israa'iil waxa sida la sheegay ku kordhay oo la dilay laba ka mid ah ciidamadiisa kuwa dhulka ah magaalada Gaza ayaa lagu dilay caawa tiradana marka waxay gaartay ilaa 20 bari markaa soo noqono 22 laba le waay ayaga labo xisaabta laba le lagu wadaa waay marka xisaabtaas 20 ka ah ma wasiirka ka ooyshiisay arimaha wasiirka waxa la yiraahdaa xaaladaha degdega dhawaana la magacaabay Israa'iil maru ilinta ashan waay maru faruuriya qaniinsado maru waxa jira ka hadlo wariyash way yaabeen haddaba aan idin tuso Al Jazeera oo warbixin ka qortay wasiirkan waatay Al Jazeera waxay leedahay Gantz wuxuu sheegay sawirada lasoo qaaday dagaalka ka dhacay Gaza
waxay nagu sameeyeen oo yiri xanuun ilinteena daadatay wuxuu soo kala sheegay markii ay arkeen indhahooda ay saareen ciidamadoodii oo dhulka ku daadanaya waxaa dhahaya wasiirka xaaladaha degdega Israa'iil ay leedahay Aljazeera ayaa warbixintan qoreysa Aljazeera waxay leedahay marka wasiirka Israa'iil ee xukuumadda arrimaha degdega Benny Gantz ninkii la yiraahdo wuxuu ka hadlay dhowr arrimood arrinta koowaad wuxuu yiri sawirrada ka imaanaya goobaha dagaalka xanuunay nagu beereen ilinteena way daadiyeen markii aan aragnay ciidankeenii ka mid ahaa ciidamada ugu qatarsan ugu tababarka fiican ee la yiraahdo Jafcaati oo dhulka ku daadanaya waxaa sidoo kale aanu la yaabnay Nimr oo maartay waqtiyo adag maraya wuxuu yiri waxaan maraynaa waqtiyo adag oo dhibaato ah laakiin hadafkeena iyo ujeedadeenu waxa waaye Gaza inaanu meel ku hubsano oo aan saarno iyadoo dhibaatooyinkaas oo dhan nagu dhacayaan way wasiirka xaaladaha degdega wuxuu leeyahay dhibkaasaa jira ilinta waa cishan weyn ilinteenu maaratay waa cishan weynay waa murugoonay markii aan indhahaynay ku aragnay ciidankeenii kuwii ugu qatarsanaa oo dhulka ku daadanaya itnaad miya marka laba miya labo wasiir qaylinaya suuragal miya ay leeyihiin wariyaashu waxay leeyihiin suuragal maa meesha wax kala ku aasan maxaa kaloo meesha ku jira wasiirka waa arkaysaa sawirkiisii waa aragteen si u caraysan yahay u faruur yaqaniinsanayo dhibaatada iyo dhaawaca soo gaaray halkaas ayaa ka dareemaysaa way Hagari iyo Abu Cubayda warkoodii waa noo soo socdaa nin walba wixii uu ka hadlay caawa oo la taxliiliyey xaaladda dagaalka iyo qariidadii Jasiira caawa meesha lagu kala nastay dagaalka hadda meeshu joogo waa noo soo socdaa laakiin waxaan rabaa inaan warbixin yar oo goor soo dhacday ka hormariyo waa taay Aljazeera waxay leedahay marka joornaalka weyn ee waddanka Mareykanka ka soo baxay la yiraahdo Wall Street Journal wuxuu leeyahay kooxda Wagner ee waddanka Ruushka waxay siinaysaa hanaanka difaaca cirka ama gantaalaha difaaca cirka ayay waxay siinaysaa Hezbollah marka Wall Street Journal waa joornaal weyn arrimaha siyaasadda taxliiliya Mareykan badan ku xiran sirdoono badan ku xiran wuxuu leeyahay waxay ogaadeen mukhaabaraadka ama sirdoonka Mareykanka inay sheekadaas socoto laakiin waxaa la isweydiinayaa ma siiyeen macnaha ma u gacan geliyeen oo ma haystaan hadda Hezbollah hubkaas mise hadda loo wadaa marka wuxuu leeyahay Wall Street Journal waxa aaminsanahay inaan weli la siin saraakiisha Mareykanka waxay leeyihiin inaan weli la siinin laakiin qorshihii siismada uu dhamaaday taasna marka waxay ku keenaysaa gobolka dhibaato marka iyadoo laga hadlayo Ruushka iyo Wagner iyo meesha inay ku soo xididaysteen oo soo galayaan Mareykankina uu tagay diyaaradihii iyo maraakiibtiisa ay ku sugan yihiin xaaladda marka waa loo yaabaa gobolka dadka marka wax taxliiliya waxay leeyihiin sheekadan waxa cirka ay aadi doontaa Barito bari salaada Jimcaha kadib waxaa la sugayaa inuu hadlo wadaadka hoggaamiya kooxda Hezbollah Hezbollah 10 jeer ka awood badan tahay Hamas 2016 ayaa Israa'iil waxay gumaysan jirtay koonfurta Lubnaan dagaalkan oo kale inta ku qaadeen oo dhagaha la iska garaacay taangiyo badan laga gubay Israa'iil ayaa Israa'iil gacmaha taagtay weyna ka baxday Lubnaan saasaa lagu dhameeyay heshiiska saas ku dhamaaday Hezbollah waagaas ilaa hadda marka way jiraan marka waxaa leeyahay Hezbollah waxay 10 jibaar ka awood badan tahay Hamas Hamas iyo jihaadul islaamida reer Falastiin iyo xataa way marti gelisay ayadii la joogaan galabta ugu dambeysay Jasiira waxay lahayd gantaalo ay kooxda Hamas ay joogta Hezbollah iyo wiilasha la jooga Hamas ay soo rideen ay ku dhacay meelo kamida Israa'iil marka Barito hadalkaas u jeedin doona wuxuu noqon doonaa Allaah yaclam laakiin waa la sii qiyaasayaa labay mid noqonay
إنو دقنين كما الدبايسا إسرائيل سيئو يرادو إلا وقت تغاس وإنا كوچو جسان ويرار كرلوكا ديكا لأنغير هالكانا كبلا بينا وكو مدى اللباد هورا إذي كوغو شاقشة كدن إنو يرادو دقال مفتوحة دقال فرانا كورو واغن هادا مالما هانو دن برامشان كسمي إنتي إلا سعوتي وإلا سعوتي وحي ويراريين وحي حدود دا كويالي أو كاميرا دن وابربوريين وحي كاميروين يا التينا ماشي كويا لو بربريان سي اوغو ديار غروبان حرب مفتوح واخ ليرا دغال فران اني سو غلان ماركا وداادكاس وركيسا بريتو ايان كا هادلي دونا ادنيا دو دون حتى لا هادليا وداادك وداد عادي ما ماركا و خو شيغي دونو هلكاسا لا اوغان دونا واي وحان غلينا ماركا لبدي افيان وحي اي كلا شيغان أفيانكا إذا ماذا ملتريغا إسرائيل عن كوهر مرينا وايا هدباء الجزيرة وربحنا ذا إسكسو أروريسي أيان أناقونا كسو حيغانينا أفيانكا ملتريغا ودنكا إسرائيل دانيال هاقاري نيكا ليرادو وحاو شيغي إناي قراعين عدوغا سيداو هادالكا أوليغي أينا كدو قيير رساس أود له وحانكا قراعاني دولكا إركا يمال والبا إذا ماذا نوحوه كلو يري وحيدا ما يسترين هرائرين تا مغالة دا غزة وحي نديرد دا سارينا إنا نوكا تخلصنو حماس أسكرتا نغا ديماتي تيردو دو وحي غاري سالغا سو بلاو تطبا دي أكتوبر مركي هولغالكو بلاو دا إلا ماانتا سدح بغول صدوني يشان أسكري وحوشو كالا كهالي أبان دولها إذا ماذا إسرائيل إن أو مركا بوغضي أونا شاقي إن أي ديار ويهين إن أي مركا لنعكستا إسرائيل أي إسكا الدفاعدو أو أي لدررتو حماس لنعكالي حقاري وحو شاقي حبت توجين إن أي سنهاد ميسكا أصارنين ميسكا إن أي سن أصارنين وحبت توجين ليرادو أو إسرائيل شاقدي دي أي سيقاب سنيسو مركا روركا أرموضا يوكهاللي نيكا ليرادو حقاري مركا دد وحاجرا محللين محلل عسكري محلل سياسي اجرا ددك وح فلانقيا مد ميلتري وفلانقيا مد سياسه وفلانقيا ودد وح برت مركا ددك وح فلانقيا ايا الجزيره مركا وحي ويديسا محلل كا سدو او اركي نكن هادلكيس مركا ددك محللين تا وحي كهلين هاغاري هادلكيس وحي دان ساحدي دغالك مبا كهلين كان ماشي حبضة كسعوتي والله يسكو جلبها الله يسو آستي والله يسكو الله يسكو قراعي وركي ذا لقربي تلياشا سان دلني وحسان صوقبالني هرو مركز سان قارني مقالة ديان كلاچرني لبا وكلا قايبيني سان ماشا نكا وحو نغو مشغولية دهين دادك وح تحليلية وح قودو نغو مشغولية ترى ذا قود أسكرت نقر لما توعنتاس أبان دولها إذا ماذا ماشي تغي حماس واكا تخلص دولنا حبة جوجين وحليرا مجرى مركا وحيرا ذين وركي سوا وح قود وح قود تدكنا وح قود مربان أذيك هدى إداوانا وح قود بربتي وحا ربتي ما تا بحا محال يسكد لي حقيا لك هلا قبصدي يا أتكادي يا سرقال لقد لي تدكو أدوك ونو مركا وحا سيربان مركا نكا مركا وحا ليرساس وحا وحير كدي مركا أبو عبيدة يمين أبو عبيدة ينكن هبينك يا للسواء ضدك لبضة للعبة ويسواء يا المفهم قول هذا عن وحيسواء يا عقاري إسرائيل يحرت هذا حماس يحرت هذا وحيسواء يا أبو عبيدة مركا أبو عبيدة مركا وحو كهد لا يا أسقا وحقودني قدافو ليه ونما كانوا دغالا نحمر دونا والله مدة أكلك نمجرد لحا قبني حقا وقصوبحني جيرادا ساكن نمد هالكا سان قبني انتا سان سو قبني كان وحو كالا ساحدا فقارها وحي كان دعاي مركا وحي ليهين دادكا خبرادا بركا اللي سبربر ديو نينكا فقارها كالا يا فقارها ساكو سرعيلي كان كور وريغنا داركت فقارها بنام كتوغا مركا أبو عبيدة محويري آن مركا وركيسا قلنا أبو عبيدة واتاي أبو عبيدة
وحو كهل دورة ريموت الجزيرة عوان كيدي بوحي وردكتي أبو عبيدة وحو يري وحان بربريني قوتادة تانجيادة إسرائيل مركا ترابضان أو أسكرت عدوغ أحنا وان دلني أي عوان وردكتي أبو عبيدة سيدا يري لذاي مركا وربحين تجزيرة ويسي سعطو حلذا أبو عبيدة أفايينكا كوحدة كتايب القصام وحو كهل يساقونا دور غضب قضبك كواد مجاهدين تا وحي سيوضان دفاع اي وجران اني اسكع بيان اذا مدى كميستها اي دور لنع كسو ويرارية او ويرارة كسو قاضية قضبك اللبادو كهاللي وحواي وحان بربريني كتيبادا اما قوتادا ليرادو قوتادا دباباتك اما تانجيادا ايان قبي اهان بكتخلصني وحو كالو شاقي وحان داوعي اوغيسناي عيدان فربدان كوا كلنا وان دلني او عيدان بدانا كلايناي ولي ابو عبيده وحو ليهي وحا نو سوره غشاي انينو قيبتا دنبه اي غداله اوغ سو دغنو عيدمدا او ان كو سمايناي ويرر رغال علين اهان كو سماينو لي ميشا غداله ايان اوغ نيميد معناها غدال ايان اوغ سو بخناي halkaas ayaan maartay aan weerar culus ugu geysanay wuxuu sidoo kale abu ubayda ka hadlay wuxuu sheegay baabuurka weyn ee beebaha ee qaada askarta oo ay israa'iil u baxsatay shabeelka adduunyada midka ugu fiican ee beeba ah oo qafilan ee askar lagu qaato ayaa lagu macneyn jiray markii hore wuxuu sheegay in uu ciqaab kala kulmay ee gantaalahooda garabka laga gano Al-Yasin iyo Kornay waxaana uu sheegay inay ka burburiyeen wuxuuna ugu baaqay shacabka Israa'iil in beenta loo sheegayo ay taamidan waxba ka jirin dhimashada wiilashooduna ay intaa ka badan tahay dhaawacuna inta loo sheegay ay ka badan tahay baabuurtii loo sheegi jiray inay Israa'iil ku faanaysana ay ku ciqaabeen gacmahooda oo ay ku burburiyeen wuxuu sidoo kale abu ubayda sheegay waxaan fulinay weeraro sida uu sheegay galabnimadii maanta waxaan toos u beegsanay gawaari iyo taangiyo weerar nagu ahaa wuxuu yiri lix taangi ayaan gubnay laba baabuur oo kuwa askarta lagu qaadana waan gubnay waxa sidoo kale aanu burburinay bahal la yiraahdo jaraafaad ama baalka ka tarabiilka oo kala waa askartu isticmaalaan si ay wadooyinka miinooyinka iyo waxa lagu aasay dhagaxyada ay isaga qaadaan waxa uu sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ay iskaga caabinayaan waxana uu yiri waxaynu wali haysanaa awood aynu iskaga caabin karno oo cashar ugu dhigi karno ciidamada Israa'iil marka labadii sheegashaba Al Jazeera sidaasay noogu soo gudbisay annaguna dee waa dhageysanay nin walba wuxuu u arkaa marka isagay u taala asaga qaadanay waxaan ku soo gabagabeynayaa marka Al Jazeera qariidadeey samaysaa maalinkii iyo habeenkii qariidada waxay ku tacbiirisaa wararka ay hesho sida arkaysaan Al Jazeera wali waxay leedahay wadadii maanta ay tageen ciidamada Israa'iil way dhaafi waayeen awooddoodu waxay tahay ay rabaan inay la isku furaan oo magaalada Gaza ay dhexda ka kala dhuftaan marka waxay leedahay iska caabin xoog la dhacday meeshii wadadii kale ee Shaarir Ar-Rashid oo hadaa aan ka hadlayno xeebta saarna wadadaas wali ma gaarin meel dhexe joogan meeshaas dhexe ayay caawa ku sugan yihiin oo macnaha wadadii kale ee la dhahay Salaaxuddin ayaa u go'an kaliya marka wixii maanta dagaal ay soo qaadeen wixii weerar ay soo qaadeen wixii diyaarado cirka laga soo ganay oo ay ka soo galeen ka qayb qaateen dagaalka halka lagu soo qaaday waa marka waxay yiraahdeen hawsha sidaasay marka ku dhamaatay waaye marka arinta kale ee muhiimka ah qariidada aan idin tuso sida arkaysaan markan dhinaca badda waxaa ka imaanaya
diyaarado ayay leedahay jasiira ayaa galabta ilaa caawa aad uga yimid si ay waddadii ay soo mari lahaayeen u furaan. Diyaaradahaasu marka waxay duqaynayaan waddada shaarec la yiraahdo waddada saaran badda inay markaa furaan shaarec rashiidkaas geesihiiso dhan sida idinkaga muuqata sawirka waa u jeedaan jasiira noo calaamadaysay. Diyaarado dhinaca badda ka imaanaya ayaa duqaynaya, taangiyadiina halkaasay joogaan. Marka inay waddadaas ay ka go'an inay kala jaraan magaalada, xaalkooda marka kaartadooda waa sidaas waa tahay. Marka macluumaadkii oo dhan baa isku soo aruurinay galabta ilaa caawa wixii dhacay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan u mahad celinayaa in badan oo barnaamijka fariimaha soo qora kana qayb qaata, fariimihiina waa jeclahay waa akhriyaa soo qora. Sidoo kale inta barnaamijka laagareysana aad baan ugu mahad celinayaa. Inta aan laagareenna waxaan ka codsanayaa barnaamijka inay laagareeyaan oo ay sheergareeyaan. Haddaad ku cusubtaha YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusubtaha Facebook-kana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.